qaar ka mid ah haweenweynaha gobolka Awdal gaar ahaan haweenka siyaasiyiinta ee magaaladani Boorama ayaa waxay maanta si adag uga hadleen isoortaagii xukuumadda Soomaaliland ay ku sameysay ugaaska guud ee beelaha deegaanada kala duwan ee gobolada galbeedka Soomaaliland waxayna sheegeen in arrintaasi ay ka xun yihiin sidoo kalena haweenkani waxay sheegeen in marnaba gobolka Awdal ayna ka dhici doonin doorasho bilaa awood qaybsiya ugaaska shalay halka laga cishay maxaan ku dhahdaa dadkiisii soo dhaweynayay iyo madax dhaqameedkiisii iyo intii midnaba aan loo turin inta RRU la duldhigay oo ciidamo boolis iyo military iyo maxaan ku dhahaa RRU la geeyay meeshaas la duldhigay ya ma uu ahayn siyaasi ma uu ahayn maxaan ku dhahdaa al-shabaab ma uu ahayn al-qaacida ma uu ahayn يعني أرجعشسوين كعالم ككتيرة وحوها وجاس دقامات الصعدة دالكيسة يدد كيسة وحليري دي بيجا جورع ويش هكو قوسطة وجاس كيني مركات جرب الدورتين ادجوب تاك عليسين وبتكيني مركي رصاص طلع دعي إني بدنا فرحتي هو يوين كيني مركي لصوب عصده ونعلى بها كويا لقينا يرو غير كيني لها وحيدين كحكتي isla galabnimadiina waxa maxay social media la soo dhigay warqadii Muuse in adeerkii maxkamadda ka soo saaray ee la soo dhigay ya ina biixi ima soo direen RRU ima soo direen boolis ima soo direen maxaan ku dhahdaa military haddaan barkay ku jirin ima soo direen imana yimaadeen ubadkayguna dhaawiciisu dhakhtarada ma yaaleen qaarna lixaadkooda ma waayeen warmabdiina iska wata oo ugaaskiina inaad guriga keentaan oo maxaan ku dhahdaa ra'yigiina iska wadataan maxay idin diiday ya kalamaan ninba saddex dumar lahaa wuxuu yiri sii jeesta buu dhabarkaan idin taabantaan jecelahan dhabarka taaban saddexdiiba wuu wada taabtay samaroon hadduu sii jeesta dhabarkaan taabanne ku sujuudayo ilaahay buu leeyahay da'yarta soo kacaysana waxaan ku boorinayaa cidina maqna إلا إذن ما قدنا إله وين واحدة وحك السجا إله وين واحدة وحك السجا إنكنا دعائهني أو ياشين بقد كرديه يا ردينه قد كا الله إذن كصوفقه هدي أوقاتين ما أنت وجاس كين شرفتي سي وحيله وحب ميلين وجاس كوا وسرمري حديه جاري واي نندت كيسو ودنتي تلكي ودنتين دانيار ودمتي للربي أي هالكا كسو بحثو إلا لبيه طبنكي حبينمو أي رصاص دعيس وطاير هذا الشيء وحبض لسكا دقي وجاس كيجي نسيه إلا لها هاو قادنين سومال لانين دوجاس كشرفتي سو وحيشه هرو مري وجاسكو إمي كانوا قبل كيسة يساق على وقت ويمادبه وإيماني وكدح قطبضين ولبه أفرتون وحن شيء انت دقائقين وحبان سومال لانكو هيناله الله وحده هيسان ما jirtay been baad u sheegtay waxay wax ka go'aan waa dumar iyo dhalinyar iyo aqoonyaha intiiba gacantayniiguma jiraan intiina gacantayniiguma jiraan oo dhalinyar iyo aqoonyahan iyo culimo u diinba de waxaan isku raacsanaynaa inaan xaqayagii ka helo beesha dhexe haddaan xaqayagii ka weynana de cid khasab kuma laha waxaan u sheegayaa ugaas Cabdirashiid ugaas Rooble inuu maanta waxa lagu xuyeelay una jirin وقوليستي وقوشان إن شاء الله بإذن الله كريم كسي وضي دونه وإيمان دونه توانت عن ورثي سوون عدنا كينين قبل كيس نعيد أوضب فريسان مايو وقمر تجشين مايو وحن شيء يا دور الشده دام كسون نقضه دور الشال كان نرتك دعي سامي شرط إلا أن سامي قيب سجايجي يوحن حق لهين أن قهل وحبيان بين لسكو شيء كون كو إيمانية كو سو السعودية ورك كو سو قاضيانا بريدي بحداي دعضو دين عنو بي سو مريا هيسكو حلين waxaan adduunka baaq ugu diray rasaastan nagu dhacday ee dhibaatana loogu geystay ee bikemiyada loogu furay in adduunkuna arkaan aqoonsi baad raadinaysaa dhabarkaad ka jabtay Soomaaliland aqoonsina inta cirku ku jiraan adduunka laguma arag qofku wax uu taban karaa ugaaskiisu soo dhaweynay sharaf buu ku soo dhaweysanay warugaaskayga aanu tagayay siida in xabada loogu furo maati lagu laayo dhakhtarada yaalaan horta maanta dhabarkaad ka jabtay dad ugaas baad wax yeeshay islahay qarannimadaadii Soomaaliland baa baabacday musabixiyo
waxayna ku baabaaday afartaa kuu taliyay kugu yidhi ugaaska celi ugaaska way la hadlayeen habeennimadii ugaas soo galbay lahaayeen adigana waxay kugu yidhaan ugaaska naga celi kuumay talina way ku jabiyeen cid walba waa la soo dhaweeyaa shakhsi maalin kubad yar baasay ayaa la soo dhaweeyaa shakhsi maxaan dhahday mushkilad sameeyo jeel laga soo daayay ayaa la soo dhaweeyaa baabuur loo qaataa waa ugaas sharaf leh oo 18 ugaas ku abtirsaday oo maanta dhaqankii yaqaana diintii yaqaana aqoon-yahana ayuu ahaa sharaf leh dhibaato u mugaysanin xukuumadda Soomaaliland lagama hayo carab xun iyo dhawaaq aflagaado uu kula dhaqmay dawladda lagama hayo urka bini'aadankana lagama ugaarsaday qofka afkiisa waxa ka soo baxaa la eega shalo u dambeysay salaxlay waxa ka dhacay maxaan radayay mudaharaad shakhsi bini'aadana laguma toogan oo dib laguma geysanin anagoo uga soo dhaweynayna waa ku awlaadeedii dhakhtarada yaala waatana la weeraray ee tignikana loo isticmaalay ee bud iyo dhagax lagu soo eriyaday ee dhibaatada inta loo geystay sheekada anaga ay naga wadaan 24 saac kulna xaga u socoran kulna xagan baabiinayaan ragaas way isgaranayaane ha isku xishoodeen foolxumada iyo gobolka iyo fadaxada ay gobolka u soo jeedaan iyo taamaantana qabsatana iyaga ka wakiil nimanka iyaga ah ee isgaranaya waxaan oran lahaa xukuumaddu sidan dib ha uga noqoto dii gobolka doorashooyin laga doonayo dii gobolka laga doonayo in wax laga helo dii gobolka cadaadis iyo xoog waxba lagu qabto dhalinyaro waxaan oranayaa yaana in duubsan odayaashu waa odaya sii socdo oo bariis mooyaan garaad kale lahayn yaa inta in raacsanuun hoggaan ka dhigto oo inta kale dhag ha u dhigina hadalladoodana ha raacraacina ana reehebelana oranina ana reehebel waxa halka ina dhigtay ee bilaa dikaday naga dhigtay ee bilaa ereboodka inaga dhigtay ee hay'adihii inaga rartay yaa ee bilaa camalka inaga dhigtay ee kuwii u horeeyay camuud ka qalin jabiyay iyo kuwa imikuba ay alooliyowga ku nool yihiin iyo halkeedu shaqo tagi